madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa Khamiista ugu anjabay Shiinaha ashuur cusub oo dheer iyo isagoo sheegay inuu arkay cadeymo muujinaya in cudurka coronavirus uu ka yimid Shanghai ku yaalla magaalada Wuhan. Viruskan ayaa la rumaysan yahay inuu sanadkii tagay kasoo bilowday suuq xoolaha lagu qalo oo ku yaalla magaalada Wuhan, hase yeeshee waxaa jira warar sheegaya inuu kasoo baxsaday Shanghai sir oo ku yaalla magaalada Wuhan. Mar wax lagu weydiiyay haddii uu hayo cadeymo lagu kalsoonaan karo oo muujinaya inuu virusku ka yimid maxmaxad virus ee ku yaalla magaalada, ayuu Trump wuxuu yiri waan hayaa. Maray wariyashu ku cadaadiyeen sababta ugu kalsoon yahay Trump ayaa wuxuu waan ku kalsoonaan kara. Trump ayaa waxa isku dayay inuu sida ay Shiinuhu ula tacaaleen dilaa cudurkan ka dhiga arrinta ugu weyn ee ololihiisa doorashada dib u dhigaysa. Maray wariyashu weydiyeen inuu nasax karo deynta ay Shiinuhu ku leeyihiin Mareykanka, ayaa wuxuu madaxweyne Trump ku jawaabay intaas uu ma samayn karo laakiin si kale ayaan u dhigi karaa, taasna waa saameyn kale balse lacag kale ayaan ka dac lacag kale oo badan ayaan ka qaadi karnaa aniga oo sameynaya cashuur dheer, ayuu yiri madaxweyne Trump. Inkasta oo bishii Janaayo ay heshiis gaareen dagaalkii ganacsiga, haddana weli 3 meelood oo 2 meelood cashuurta ay ku soo rogeen. Beijing iyo Washington ayaa weli akugu halkoodii jooga. Wararka cusub ee Trump ku qaaday Shiinaha ayaa imanaya iyada oo xog cusub muujinaysa in cudurka coronavirus 30 milyan oo qof ay ku shaqo waayeen dalka Mareykanka sabab la xiriirta xayiraadda lagu soo rogay. Faisal Cabdulle, wararka televisionka Star Hargeysa.